dhalinyaro ee muqaalkan aad u diin anfic doona dhageysta wax arimo sharciyo ku saabs uu ku saabsan yahay iyo dhiiqa ragan ee galeen araba wax yar ina idin faafay horta shalay jimci ahad subaxnimadii 9 subaxnimo waxa isla fadhinay laba nin oo qareen ah labadaas nin oo ku xeel dheer aad u yaqaan arimaha qofka marka ku xad gudubtid sharciyan qofka ku xad gudubtid wixii laga yeeli lahay hada baasha sahaya mi idin kaftamay isla markii qareena kristi ragaan ee aflagaadada ee diinka baxay wixii adiga muqaalada iyo dhan waahayna iyo wixii commentis ay wilkin waxa la yiraahdaa Somali Cowboy saddex bari ugu dambeeyay wilkan baraha bulshada qaybiisa kala duwan halal heentiis aad ay u haysataa Somali Cowboy waxa laga soo qirxiyay muqaalo runtii aan wanaagsaneyn isaga oo diintu u gafiyay isaga oo runtii xumaantara badan ka sheekeynayo Xuseen Jaamac oo ah wiil Soomaaliyeed oo wariye ah islamarkaana Somali Investigation makiina qutbanka baaritaanka aad ugu xeel dheer ayaa wiilkan daba dhigtay muuqaal tirabana ka soo qirxay waxa jirta marka wiilkan waxaa lagu qabsaday diintiisa isagu naftiisa Somali Cowboy wuxuu leeyahay fans aad u tiro badan maanta muuqaalkii waxa duniya Somali Cowboy naga hadlo balse intaan u gudagelin muuqaalkii maanta inii wada waxa duniya haddii tahay markuu wada channelka soo booqatay inaa ku soo dirto kamid noqoto kumanaan kun islamarkaana ugu xiraa haddii aan u jirtiini aad ayaa u mahadsantiin haddii aan u gudagelo Somali Cowboy waa wiil Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ku barteen nin qadiida Soomaalinimada aad ugu weyntahay oo ah shaqsi islamarkaana uga duniya ah laakiin laba shay in la kala saaro way qurux badan tahay wadaninimada iyo sidoo kale diinta diinta iyo wadaninimada keebaa horeysa diinta ayaa horeysa qofka hadduu ku xadgudbo diintiisa waxaa qasaba in loo rimaado islamarkaana qalidka loo sheego Somali Cowboy markii diinta lagu qabsado la yiraahdo waa gaal oo diintu af lagaadiyay waxaa jirta in uu ka hadlay weliba isagoo aad u xanaaqsan oo caraysan inuu yiraahday ninkan baaritaanka uu sameeyay Itoobiya baa soo diristay wuxuu doonayaa in dadka Soomaaliyeed aamiday in micnaha uu kiligii ayuu doonayaa ayuu yiraahday arrinta ayada markaa annagu maxaa nagala gudboon si gaar ah masraxaya anigoo ah maxay tahay fikirka aaminsanah anigu waxaa aaminsan waxa weeyaan Somali Cowboy laguma haysto wadaninimadiisa laguma haysto inuu yahay shaqsi islamarkaana Soomaaliyeed oo Itoobiya la dagaalay in uu yahay wiil hadarkal ah wadaniya inta uu aaminsanahay fikirkaana aan ku raacsanahay laakiin diinta markay diinta imaato waan qabsanaynaa wiilkan muqaaladiisa aad ay marka dambeysa uu soo gelinayaa wuxuu isdifaacayaa haddii marka cabdi iftiin mise Somali Cowboy waqti xaadirkan uu muuqaalkii daawanayo aniga hal erey ma oranayaa kuma sii dheeraani Somali Cowboy wax maanta lagu haysto waa diintaada diinta islaamka barasho ay u baahan tahay diinta islaamka wax laga bixi karo haddana ina haddii aad toobad la imaato waad ku soo laaban kartaa muuqaal laga keenay iyo sidoo kale buug aan qortay markii dadka Soomaali akhriyeen aniga uma akhrino shakhsi ahaan laakiin dadka Soomaali qaar ka mid ah oo saaxiib xitaa aan ama ka akhriyeen aniga ima suurta gelin inaan akhriyo balse waan doonayaa buuggaas inaan akhriyo wax badan aan ku ogaad bal huu is abdaas abdiftin inaan binaa wuxuu ninkan qor inaan ogaado aad baan u jeclaan lahaa waan raadinayaa balse waxaan doonayaa wax weeyaan haddii la wadaaday muuqaal noocaas ah sameysay diinta waa ka baxday haddii la wadaaday waxa qorax badan ka horta waxa sameysay ee haddii kor aan sameysay wax diinta looga baxsiin saxda ah anigu ku tifaacaynin marka macnaha muuqaalada aad dadka cadaanka ee kaniisada dowliba aad sa dhaysay gabeefka macnaha ka sheekeynaysay waxyaalahaas oo dhan mise nabiyada maxay macnaha kulligood rag u noqday ka dhaysay ereyaasha noocaas ah diinta ayaa looga baxaa waxa la keenayna waa adigii oo life fadhiis markaan hadlayso taas baa lagu xukumiyay waxa la doonayaa marka isdifaacitaankan inta iska daaso waxaad dhahdaa war anigu qaladka waan sameeyey diinta islaamkana waan ka baxay
dibaan ugu soo laaday toobadna ay furan tahay hadii asaa dhaahdo cid ka daba hadli karto ma jirto wixii qabiil ah oo wiilka qabiil ku haysto waa meesheeda laakiin abdi iftiino annagu haddaan nahay dhanyarta Soomaaliyeed hadii aan nahay waxaan ka doonaynaa qaladkii hore aan u soo sameeyay in aan saxdo because maanta kuma difaaci karno oo waxaan ku difaaci karaa wax weeyaan annagu waxaan nahay dhanyar Soomaaliyeed oo muslimiin ah alla subhanahu wa ta'ala in qaabtiisana inaan na mutaysan ma doonayno waxaan raa markaa muqaalkaas jaahil bixi dadka muqaalkaas dadka jaahil bixi waxaan inoo sheegtaa waxyaalaha ka sheekeynays inuu ahaa gaf dhacay inaad mar diinta ka baxday balse ugu dambeyn inaad diinta ku soo laabatay oo diinteen ay tahay diinta kale ee dunida ka jirto intaasoo keli haddaa arto aad dhahdo waan ku taageeraynaa tan xigto wiilkan dhayartira badan baa macnaha ku dhegan bal aan iska dhigno xuseen jaamac meel because xuseen jaamac waa nin shaqahayo waa nin micnaha aad ugu takhasusay investigation waxa la yiraahdaa mise baaritaanka ninka asaga kiiskiisu waa gooni micnaha wiilkan baaritaan booda shaquu qabanaya markaan firin dad badan buu micnaha ku sameeyey oo qofkii koowaad uu micnaha baaritaan ku sameeyey cabdi iftiin muuse naxaan qof kastoo isku dhacaan oo baaritaan uu ka sameeyeen uu ka gulgaaraa islamarkaana guul buu micnaha ugu dambeyntii uu gaaraa arrintiisu qabiil ma dhahayno waxaan u fahmi karnaa inuu yahay shaqsi islamarkaana diintiis difaacanayo dad fara badan baa micnaha dhahay qabiil buu ka hadla wax noocaas kale tah laakiin waxaa jirto dhayartiro badan oo ayagoo qabiil fiirinayo wiilka qabiil u tubraacaya habeennimada xalayna ka soo gudubnay xasantoob ayaa cabdi iftiin mise soomaali cowboy laafiir soo galay waxyaala tiro badan micnaha ka sheekeeyey wuxuu yidhi xasan toob ninkan waxaa micnaha lagu haysta ee micnaha dee loo raadraacaya mise loo tubraacaya uu yidhi qabiil arrintu qabiil ma ah xitaa xasan toob diin la-aan baa haysaa qayb la-aan baa haysaa magaalada muqdisho hadday kaniisada ka furan yihiin oo adigaa ogtahay maxaa sida micnaha xuseen jaamac akrintaa baaritaan ugu sameysa usoo gudbin waasa taa waa dambi aad u aagasha haddaa aad ogtahay anigu youtuber baan ahay waxa magaalada muqdisho ka jiro anigu ma garanayo laakiin haddaan ogaan lahaa waan ka hadli lahaa adigu facebooker baa tahay isla youtuber baa tahay haatan markii cabdi iftiin adigoo qabiil u fiirinay difaaceyso leh micnaha wiilkan qabiil baa micnaha lagu haystaa kalaabiya magaalada muqdisho ka furan haddaa ogtahay inaan mar hore ka hadashay ahayd laakiin xuseen jaamac sababaha uga hadlo waxa weeyaan wuxuu ogaaday wuxuu isagu yahay iyo waxa dadka Soomaalidu u xareen sidoo kale wiilkan waxaa ku dhegnaa liidaha saadiq saadiq wiil yidhaahdo tiktokara oo Soomaali reaction qoranta ku dhegnaa saadiq markaan fiirino xuseen iyo saadiq way kala bedeli yihiin saadiq Soomaali cowboy qabiil buu ka haystaa wax mina aan aragno ismakaana cad qof kastoo micnaha saadiq micnaha la haystana waa uu min dhinac uu kasoo galaa isla markaan isagu fiirs raadsanayo ayuu dhinac kasoo galaa qofkan micnaha waa uu aflagaadiyaa xadgudub uu ku sameeyaa laakiin yaa la dhihin wiilkii laa xuseen jaamac itoobiya uu shaqeeyaa jaanjuus uu yahay dowladda haatan joogto micnaha ku dhacsan yahay dowladdii farmaajo qabiil ku taageersana waxaan noocaas kale waa ceeb arrintan waa arrin ku saabsan diini waxaan micnaha u rajaynayaa haddii xitaa soomaali cowboy oo waqti xaadirin ku hayo lawyer baan qabsaday waxaan doonayaa xuseen jaamac inaan xiro hadduu micnaha sidaa leeyahay waxaan leenaa magana markasta xaqa ayaa guulisanaya markastana xuseen jaamac ayaa wuxuu noqon doonaa qof guulis because of waxaan aaminsanahay inuu xaq u taagan yahay muuqaalkan saaxiibyaal intana ayaan kusoo gogeynaa haddii taamirkooda jalalka soo boqotaan kaa codsanaya inaan kusoo birto ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran haddaad joogtiin aad ayaa u mahadsantihiin.